markay imkan bakiin la geeyo horta sharci dar sababtoo waxa weeyaan de gobolkii maroodijah de maxkamada ay leedahay wiliyo maxkamadii awooda wale ay leedahay markay qofkii la qaado gobolka bakii la geeyo waa qeyr sharci marka ma jirto meel aan maxkamada ahayn oo wax siideen karta way marto bulshadu fahamka ay faanto garyaqaana Cabdiraxmaan Saleeban cilmi oo ku magac dheer garyaqaan Cadnaan ayaa ka hadlay go'aankii maxkamadda gobolka maroodijeex ka soo saartay 17 maxbuus oo isugu jira siyaasiyiin iyo madax dhaqameed oo ku xidhan xabsiyada Soomaaliland in la soo dhameystiro xaashida eedooda garyaqaanka ayaa sidoo kale ka hadlay in ka badan 10 maxbuus oo laga sii daayay jeelasha Soomaaliland maalintii shalay marka ugu horeysa maxkamadda gobolka maroodijeex maalintii axad ahayd waxa ay sii deysay ay xurriyadoodu u celisay 13 maxbuus oo ka mid ahaa maxbuuskii mudaharaadyaashii lagu soo qabtay waxaa hadda ku hadhay wax weyn 17 qof oo ay ku kala xidhan yihiin Mandera qaarna ay ku kala xidhan yihiin Baki tirada guud marka la isku geeyo dadka maxaabiista ay ku jiraan madaxa dhaqameedyadii sida suldaankii suldaan Cadde Gude waa 17 qof todobiyo qof ayaa imika soo hadhay maxkamaddu sidoo kale waxay amartay in 17 qof la soo dhameystiro eedahooda si ay iskaga difaacaan ayay maxkamaddu shalay toola amar ay ku bixisay marka horta waxaan sugi doonaa in waan sugi doonaa eeda maxkamadda la keeni doono insha allah marka ay timaado iyo markeeda ayaan ka hadli doonaa laakiin hadda waxaa baaqi ku noqday sharcigu waxa uu dhigayaa marka ugu horeysa sida uu sheegayo qodobka shanaad ee xeerkaabka ciqaabtu waxa jira wax la dhaa ikhtisaas dhuleed dambigu goobta uu ka dhaco ayuu ku ekaanaysa marka waxa weeye nimanka waxa jira siyaasiyiin lagu xiray gobolka Baki ee Borama siyaasiyiin tan sharciyan sharcigu waxa uu sheegayaa dambigu halkii uu ka dhacay in lagu qaadayo marka imkan Baki in la geeyo horta sharci dar sababtoo waxa weeyaan gobolkii Maroodijeex de maxkamada ay leedahay wiliyo maxkamadii awooda wale ay leedahay marka in qofkii la qaado gobolka Baki la geeyo waa qeyr sharci waxaan ahayd hadii ay jirto duruufo matalan kale amni oo kale ama waxyaabo kale oo duruufo ay jirto waxay maxkamadda sare in loo qoso cod ay maxkamaddana ay soo ogolaato in lagu qaado markaas gobolka Baki marka taasina ma jirto marka waxa weeyaan iyagu in halkaas lagu hayo iyagu waa sharci darro weeyaan waxay dhigayeen gobolkooda Maroodijeex dacwadooda lagu qaadabay dowladnimadeenu waxay ka kooban tahay saddex waxood oo ama saddex dhadhaar oo muhiimsan waxa loo yaqaanaa waaxda fulinta waxna waxa loo yaqaanaa waaxda ama golayaasha baarlamaanku ay ka kooban yihiin waxna waxa loo yaqaanaa waaxda garsoorka marka waaxda garsoorku waa waax dastuuriya iyadana u xil saaran inay sii deynta qof kasto binaadam ama qof kasto muwaadin aan jeedaa oo dambi gala wax loo horkeenayaa wax weeyaan dee maxkamadda ayay awoodo leh inay sii deyso iyo inay xukuntaba marka ma jirto meel aan maxkamad ahayn oo wax sii deyn karta way marto bulshadu fahamka ay faanto maxkamaddu maana qofka dambi ku heli karta oo ku xukumi karta maxkamaddu maana qofka sii deyn karta marka ma jirto meel aan maxkamad ahayn marka wax weeyaan ifan xataa waaxda garsoorka wax weeyaan labada hay'ad oo kale hadii is qabsadaan waa waaxdi dhexda uu ahayd iyadu u gara qaadaysa marka qaranka ahaan inagu waxaan leenahay waax loo yaqaano waaxda garsoor waana waaxda keliya u xil saaran in hawshaasi noo qabato marka waa faham darre ka jirta xagga bulshadu inay ay moodayaan cid kale wax sii deynayso marka maxkamadda awooda lumba sii deyn karayso waxa weeyaan taliyo wax laga yaabaa dadku inay faham darre yar hayso laakiin cidda wax sii deyn karta sida kaleba aan sheegnaba waa maxkamadda waayo inagu waaxdeenni qarankeenu waxa uu sameeyay saddex waaxood oo waaweyn marka waaxda garsoorka ayunbaa ah waaxda wax sii deyn karato marka waxa weeye xalgaya qofku deeyay inaanu fahamkaasi aanu haysan isagoo se faham daraaddeed markaasi de uu moodiyo inuu de markaa taliyuhu sii daayay laakiin waxa weeyaan waaxda garsoorka in leen beejka maxkamadda sarena waad arkaysan waa lagu soo qoray inay maxkamadda ay sii deysay marka waa shaqadeedii dastuuriga ahayd bay maxkamaddu ay gudanaysaa waana waajibaadkeedii dastuuriga ahayd waana lagu mahadnaqaynaa maxkamadda marka aad eegto khibradda sharci aad leedahay garyaqaan Cadnaan inteebay xeer ilaalintu ku soo dhameystiri kartaa xaashida eeda loo haysto 17 maxbuus ee isugu jira siyaasiyiinta madaxda wallahi horta walaal waxay ku xidhan tahay seer kumistantiga
marka qofka eedda in la soo dhameystiro waxay ku xiran tahay hadba siday waxa weeyaan booliiska iyo xeerlaantu ay soo dhameystiraan cadeymaha ay ku xiran tahay marka waxa weeyaan hadii qofka uu riidi cadeymihiisii booliiska iyo xeerlaantu ay soo dhameystireen taxaashidii eedda waa la keenayaa laakiin sir kumisaniis baa jirta sir kumisaniisku waxa weeyaan marmarka qaar buu sharcigu deewo siinayaa muddadaas in cadeymaha qofka la soo raaco cadeymihii ha la keeno marka waxa weeyaan kulli shaqadaasi maxkamaduna de way guideline bay ka haynaysaa oo iyagu laftirkeeda maxkamaddu iyada ku kontroleysa marka markay u aragta maxkamaddu in waqti ay siiso waqtiga macquulka ay ku soo dhameystiraan ayuun bay tahay in eedada la keeno xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa